waxaan e waxa ka hadli doonaa dhibaatooyinka caafimaad darre ee ka dhasha gudniinka fircooniga waa waacigelin bulsho gudniinka fircooniga ah wuxuu yeelan karaa saameyno kala duwan oo jireyd maskaxeed iyo bulsho waxaa muhiim ah in la ogaado in gudniinka fircooniga ah uu yahay dhaqan waxyeelo leh oo aan lahayn faa-iidooyin caafimaad dhibaatooyinka ka dhalan kara waxaa kamid ah todobadan qodob ee soo -so socota oo aan faahfaahin doono qodobka koowaad waa dhibaatooyinka deg dega ee dhaca xiliga la gudayo waxaa ka mid ah xanuun daran inuu dhaco gabadha ay yeelato dhiigbax badan iyo naxdin qodobka labaad waa dhibaatooyinka dhaca gudniinka kadib dhibaatooyinka muddada gaaban waxaa ka mid ah inuu dhaco caabuq ama infection inuu dhaco dhibaatooyinka bogsashada dhaawaca inuu dhaawaciyo bogsan waayo dhibaatooyinka kaadida gabahi inay kaadido kale ku dhigtoa kaadida ka imaanweyso qodobka saddexaad waa cawaaqib xumada caafimaad ee mudada dheer sii jirta waxaa kamid ah in ay gabadha yeelato xanuun joogto ah dhibaatooyinka caadada inay gabadha ku xanuunsato caadada katarta caabuqa aadikaadi mareynka oo korodha inuu infection yimaado uu infecn gabaha u nuglaaomaraainen ku dhaco qodobka afaraad waa caafimaadka galmada iyo taranka galmada inay dareento xanuun xilliga galmada gabadha inay xilliga galmada ay dareento xanuun daran dhibaatooyinka dhasha xilliga dhalmada kordhinta khatarta dhibaatooyinka dhalmada qodobka shanaad cawaaqib nafsiyeed inuu dhox iyo shucuureed dhaawac iyo murug nafsiyan ah walaac iyo niyad jab hoose u dhac iskukalsoonaans isku kalsoonaanshaha iyo qodobka lixaad oo ah cawaaqib bulshadeed waxaa ka mid ah ceyb dhanka bulshada ka qaybgalka bulshada oo xadidan cawaaqibka ka jira xiriirka guurka qodobka todobaad waa xadgudub xuquuqda aadanaha ah gudniinka fircooniga ah waa xadgudub xuquuqul insaanka ah gaar ahaan xagga caafimaadka amniga iyo sharafta jireed sidaa darteed bulshada soomaaliyeed waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo xiribtirka gudniinka fircooniga ah iyo kor uqaadista waciga wacyigelinta si loo ilaaliyo xuquuqda iyo wanaagga gabdhaha iyo haweenka guud ahaan waxaan aragnaa dadka waxguda in aysan u lahayn qibrad caafimaad ama qibrad fiican waxaan aragnay qof la guday ee xibinta awjeedku ahaa in la jaro ee kilinterka a inaan la jarin ee bishimaha inta la jaray laisku tulay iyadoo clintarkii halka ku jiro xilligii la guursaday ay noqotay gabadhii in dib loo furo waxaan aragnay kuwo xilliga dhalmada marka la gaaray dhali waayay oo la furay oo la jeexay meeshii kuwo maalin kasta isbitaal taagan oo ka cawanay infection aan baxaynin waxyaaba lamid ah marka dhibaatooyin badan inta aan soo sheegay kasii badan ayay sababtaa gudniinka fircooniga waxaan filayaa in aada warbixintaan kooban aada gaarsin doontaan dad badan si ay ugu noqoto wacyigelin ayna u noqoto e, mid ay ku waana qaataan ayna ugu hortagaan gudniinka fircooniga